waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Boor magaar ahaana xuduud u dhaxaysa labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Ardayda fasalada 12aad ee dugsiga sare ee East Africa ee startay magaalada Boor oo maalmihii u dambeeyay imtixaanka shahaadiga ee fasalada 12aad ku mareeyay deegaanka Obare, waxaana ardayda si weyn u soo dhaweeyey maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta dhalay ardaydan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga East Africa Startee magaalada Boor mudane Yacquub Xasan Khayre iyo mudane Mukhtaar Cumar Cali oo ah mas-uul ka socday dugsiga gaar ahaan qaybta Itoobiya, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen. Maanta waxaanu soo dhaweyneynaa oo soo dhaweyn u samaynaynaa dufcaddii saddexaad ee ka baxda ama soo gashay imtixaanka Itoobiya ee fasalada 12aadka. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa labada wadan, khaasatan wasaaradaha waxbarashada ee Soomaaliland iyo wasaaradda waxbarashada ee Itoobiya, sidoo kale immigrationada oo noo fududeeyay inay ardaydu si nabadgelyo ah oo qorxoon ay u dhaafaan labada immigrationba. Iyagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqaynaa Awbare, madax xafiisyadooda dhammaantood, iyo shacab weynaha oo si fiican oo milga iyo sharaf iyo maamuusba leh nagu soo dhaweeyey, ardaydana soo dhaweeyey. Intaa kadib, dugsiga East Africa Star waa dugsi caalami ah, sidoo kale wuxuu bixiyaa laba manhaj oo isku sidkan, manhajka Soomaaliland iyo ka Itoobiyaba. waxaanu jaanis u siinaa oo fursad u siinaa ardayda inay helaan jaamacada bilaasha, inagoo og inay duruufo badani ku gadaaman yihiin waalidiinta oo ina awoodi karin inay iska bixiyaan jaamacadaha. Marka waxaad moodaa inuu dugsiga caalamiga ah East Africa Star uu yahay jaanis u soo baxay bulsho weynta Soomaaliland, khaasatan gobollada galbeedka ee Soomaaliland. Waxaan rajaynaynaa oo ugu baaqayaa bulshada ku dhaqan magaalada Boor inay jaaniska ay nigu yimid xaafadihiina oo halkii aad ka tigi lahaydeen Itoobiya aad si nabdoon oo wanaagsan aad imtixaankaaga aad oo jooga xaafadaada gurigaaga oo ardaygaagu helayo laba shahaado oo muxtarifa tii Soomaaliland iyo tii Itoobiyaba, inaad ku dhiirataan ood ka soo qayb gashaan oo waxa weeye aad isku daydaan inaad maaragtay ka mid noqotaan bahda East Africa Star. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa walaalaha khayrka badan ee isku dayay hawsha inay fududeeyaan ee jaaniska keenay in annagoo Soomaaliland joogna ardayda Soomaaliland joogta ay si fudud oo nabdoon ay Itoobiya qayb galaan imtixaanaadka. Walaalahan waan u mahadnaqayaa in aynu si sharaf iyo milgo ku soo dhameysanno imtixaankii dufcaddii saddexaad ee ka baxda dugsiga East Africa Star. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xafiisyadan baa wadaagta nahay labada dalba si guud. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii, maamulkii iyo macallimiintii juhdiga badan soo gelisay ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysay 12aadka soo diyaarisay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Boorama ku nool inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah oo ay keenaan dugsiga East Africa ubadkooga si ay jaamacadaha u tagaan haddii ilaahay raaco. Qaar ka mid ah ardayda u fadhiistay imtixaankan iyo waalidiin goobta ka hadlay ayaa dareenkooga cabbiray. Marka hore ilaahay baa mahadlay maanta oo nagu soo dhameystiray imtixaankeenii aan kaga qayb galnay dugsiga East Africa Primary Secondary School. Waan ku soo galnay degmada Obare ka tirsan Itoobiya. Horta imtixaanka wallahi si wacan buu noogu wacnaa, natiijo fiicanna waan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan mahad gaar horta u celinaa maamulayaasha iyo macalimiinta ardayda East Africa, inshaa si khayr qabto noogu soo dhammaada alxamdulilah. Waxaan ugu mahadnaqayaa macalimiinta ardayda cid walba ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay laba manhaj mar la wada qaadanaya, waa fursad aad u weyn oo inta hesha ay yartahay. Alxamdulillah, waxaan rajaynaa in inoo soo baxda jaamacadda niyaddu ka hayno khayrna uu noogu soo dhammaa. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda saddexaad ee ka soo baxday gobolka Itoobiya kana socota iskoolka East Africa.
وحن مهدنقو علينا يا مامولياشا يعدي سوهن ديستي سكولكا يعدي قعان كل هيد يا معلمين توحبرا انتبا محان الهدايا وانو مهدنقيا وحن مهدنقيا لو ذاقا أرديد أو إمقليس أو إن السمايان ومالين تودي قدام بيسا إن السمايان قعم إسقابسي إياه وهنتي محايد قعم وذاق إياه نياد في عن إياه قلب في عن إسكو سبوتيان وإياه ومالين تودي قدام بيسا جان إسكوغا أي تقيين ميل كلا أو جامعة إلا هين هاو فضاي ديو هل كي همي أيان الله قارسيو إلا هين نفضاي ديو إسكو صوتو طوبو توكسي جاي إستو أفريكا إستار تي مجالي دي بورو ما يا كمي دي توكسي دي أغو تيادا في عان دين كو وحبرشة دي مجالي دي بورو ما عبد الرساو عمر معاد وليو تلافشن كي سي بي اي بورو هذل او هادل او كو هادل بشي او دن $7 او كليا كدرسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكة دوغو بلارن جييغ سومالي لان هادبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز تايو واتيلسوم